waxaynu ka soo qaadanaynaa mawaaqiftan iyo waxaan ay aaminsan yihiin kutubahooda si ay u noqoto washahida shaahidun min ahliha. waxaa ka markhaatiya iyaga laftigooda oo qiraya oo maraajicdooda iyo kutubtooda kutubu shiica loo yaqaano aad ka raajici karaysaa. taasaa waxay kuu caddaynaysaa waxaan inaanu ahayn wax lagu been abuuranayo, laakiin uu yahay wax jira. waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah shuyuuku shiica qur-aankii xaqiiqiga ahaa ee dhabta ahaa, macnaa ana alqur'aan alkariim naaqis wa ana alqur'aan alxaqiiqi sucida bihi ila asamaa xaytumaa aw xiinamaa irtada asaxaabatu ridwaanullaahi calayhim kama qaalu. markii asxaabtu ay ridoobeen bay yidhaahdeen qur-aankii saxda ahaa ilaahay wuu la noqday, qur-aanka iminka la hayaa kii saxdaa maaha bay leeyihin. sidaa waxaa sheegaya kitaabka maraajicdooda ka mida la yidhaahdo kitaabu tanbiih warad safxada 52. tayib, kitaabu tanbiih waradi ayaa sheegay, bal aan aadno kitaab ee uu sheegay in waxa isaga ay ku yaalaan. kitaabka idiin muuqda waxaa la dhahaa kitaabu tanbiih warad calaa ahli alahwaai waalbidac, waxaa qoray muxamed ibnu axmed almaldi oo geeriyooday 377-kii. boggii uu yidhi waa 52 oo fikraddu way ku taalaa. maxaa idinkaga muuqda? fakayfa yakuunu haadaa xujatan walam yudhir bihi xujatan aslan fain qaaluu adhara dhalik khifyatan cinda khaasatihi wa fii macaani kalaamihi min xaysu laa yafhamu kullu naasi yuqaalu lahum iddacaytum majhuulan wa qadamtum munkaran min alqowli wa zuura. kitaabku uu leeyahay way ku taallaa boggii 52-aad, fikraddii uu sheegay kuma taallo. oo haddaad rabtaan screenshot ka qaado oo wada akhriya, waa qodob. qodobka labaad saad maqlayseen wuxuu yidhi kitaabka atanbiih warad oo ninkii qoray mu'allifkiisa ahaa uu qariyo uunse sheegin, wuxuu yidhi wuxuu ka mid yahay kutubta maraajicda ama referensiga shiicadu ay leedahay, oo kitaabka wuxuu ka dhigay kitaab shiico. okay, fa horta kitaabkanu ma kitaab shiica, ninkan qorayse ma nin shiiciya, bal aan aragno ninkan la yidhaahdo muxamed ibnu axmed almaldi ninka uu yahay. waxaan aadaynaa dhahabi kitaabtiisa taraajimta mid ka mid ah kitaabka la yidhahdo macrifat alquraa alkibaar cala aldabaqaati waalacsaar oo uu qoray alcalaama dhahabi. dhahabi waa nin aad wada taqaanaan oo taariikhyahana oo xadiisyahana oo tafsiiryahana oo ka mid a culimada ahlusunna waaljamaaca ee waaweyn buu ka mid yahay. kitaabkiisaas bogga 343 wuxuu tarjumaysanayaa oo uu soo qorayaa taariikhda ninka la yidhaahdo muxamed ibn axmed ibn cabdiraxmaan almaldi ee kitaab tanbiih waradi qoray. wuxuu leeyahay abulxuseyn almaldi almuqri alfaqih ashaafici naziilu casqalaan. abulxuseyn almaldi ninka la yidhaahdo muqrigii faqiihyahanka ahaa ee reer shaafici ee madhabkiisuna shaafici ahaa ee magaalada casqalaan ee falastiinna deganaan jiray, nin shaafici ah oo madhabkiisu uu shaafici yahay oo fiqiga shaaficiga wax ka qori jiray oo shiicada radin jiray, kitaab uu qoray ayuu intuu soo qaado wuxuu leeyahay waa kitaab shiico. yacni hadafka wadaadku uu leeyahay waa maxay? fikrado been ah oo uu shiicada ku radinayo oo uu rabo inuu dhaho shiicada qabtuu qorayaa maraajic iyo referensiyo aan islahayn na wuu ku nabaya. yacni magac buu sheegayaa kitaab uu leeyahay si uu dadka u moodsiiyo inuu kitaab shiico ka soo qaaday fikradda si looga rumaysto. yacni waa un fikraddii ahayd been sheeg oo haddana sheeg oo haddana sheeg si ay dadku ku rumaystaan. imise qalad, imise beenood ayuu samaynayaa? soo culimo ma ah, culimadu soo inay dhowrsanaata ma ahayn. goormay kuu bannaanaatay inaad dadka kale been ka sheegto? goormay kuu bannaanaatay inaad dadka kale ka dhigto waxay xunbaxaawaari? yacni nimanka wahaabiyada markii aada dhowrto fikradahooda iyo sida dadka iyaga ka aragti duwaneen fikirkooda ku qanacsanayn ay u eedaynayaan, ay u nabayaan, ay beenta uga sheegayaan, ay cadaalad darrada ay ugu tuhmayaan, waxaad garanaysaa khulaasada ama fikirka wahaabiga a nooca uu yahay. waa fikir ku dhisan dhulmi,
عدال الدرو محي أهيدا النبيتان بين كشيجد وح كستو أو محي أهيدا قفك أتكو أبين كرتو إنا تسميسو وأنا وحيا به وإلهي الديني إله القرآن كحكولي إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله بين توحى أبو اغتقون ضدك أن إلهي آيات كسر ما يسمين ومنهم هذا الرجل من كان كمدا بينت ابو رناي او سيده او لكع او سميناي بل كا ورما ددك نينكاسي او علمده او يهي اي وقتي دهر ومحي اهيدي وخ وباهينايو اي وخ وشيغايو اي الدين او وشيغاي حد كا غرانايسا سوماليا سوورك اي ليده بعد كا غرانايسا فكرك وهابي هادو فكرك وهابي يمد عداله كسليسن مد قرف بدن مد وناكسن مد ظلمي إيه إس ظلمي كدر سوماليا سيدا صور كيادو ما أهاتين مركي الدولة دي بعضي فكر كوهابي إيه يكوب بها يودن كسوماليا سيدا سون أو إكيسي ضد كعدالة دير وهابيو إله يكون كان نصو ساري أو كد ظلمي بضن أو كد بين بضن علماء دو ديبا بينتا شيغي أرض دو دي محضو مالي وهابي دو بينتا أي شيغان أي ضد كأرك تدوان أي كش شيغان إله يبي أقول له هذا أما لأننا إنا يتهي وحن أي سمين أيان إنو يهي وحن عربكو كغرد عاي حي آمن سيهين دادك أذيك كا أرك تدوان إيه كا مذهب دوان كوبان أبورو أجر بات كيهلي فكرة داسي آمن سيهين